Well, thank you very much for coming, Mr. LaRoche. You are chief, CD is under you, I think. Yes. Yeah. And thank you very much, well... Shakur, in budget loss with you. وزير كان سيدي أنا وزارة عيد نقول وزير كان وقت جاي وفازت بوزارة الدفاع هي غوست مادة أو شيء خوف شيء لنا بدي نقول فيه غرنا هي سوق رأيي ونسوق بينا هي خاب كي وش غني خلاص كله عن كلام مهوي ay garaacayaan in ay hubiyaan inaan dad sibiliyaan joogin laakiin nasiib darro dadkii cadowga ahaa baa dhex galay bulshadii oo ku dhex jira waad ogtihiin baabuurtoodii halkan inay kaga wada tageen oo la gubay oo ciidamadu gubeen ayagoo weynaya shacabkii dhex galeen shacabkaa laga rabaa inuu iska saaro oo yidhaahdo xaggaaga ma halku waa halkaa maray shacabka waxba lama gaarsiinaya markaas haddaad ogolaato gurigaaga inuu galo oo uu kula joogo de gurigaaga banku ku dhacaya dhibaato kale ka soo gaadhay kharashii hanti waa ku baxday ma aha marka ma yeelayna si sahala qof intuu noo soo qaata shaarka